بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال ميل كستا جوجتان هبي وناكسن او عن ودك يو كي مركي لو فيريو وانيغو دعالة وبرامجي قرمد عاوي دي كدا ديين اي حالون تاكالسن اي كل دا اي مغالا تلن عرين تاسو قصاب سن سوماليا برامجي قرمد انت بدا وحالو سمينو كادو ارما بلشدا اي ديباتو ينكا صوفوت صارو اي كمي ديين مركي وحالو سمينو قدان ودكان ay joogan wadanka UK hasiyeeshe sala socotaan barnaamijkan waxa uu caamimaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya intaba hadaba anagu caawa kaga hadli doona arin aad iyo aad u xasaasi ah oo dadka qaar kood markay dhageystaan inaanay nagu raacin hasiyeeshe Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxa uu Qur'aan ku yiri inna Allaha la yastahyi min al-haq Ilaahay subxaanahu wa ta'ala haqa kama xishoqo qofka bini'aadamkaana waxa looga baahan yahay inuu mar walba runta ka hadlo taas oo runtii adduun wadamadaan maanta joogno aan horumarka gaarsiisay hadaba barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay in wadanka Soomaaliya ay ka maqan tahay shayga la yiraahdo cadaalada waxa ay ka maqan tahay sida aan halkan ku qaxnay waxa la yiraahdo waxay ka maqan tahay human rights ka waxay ka maqan tahay rule of law waxay ka maqan tahay respect of law rule of law waxay ka maqan tahay education waxay ka maqan tahay health care waxay ka maqan tahay respect of human rights intaas oo ay ku tuntaan shacabku qaybi kamid yihiin inay ku tuntaan rule of law sometimes ma aqbalaan laakiin waxaan rabnaa inaan isbarbardhigno xataa midda gobolada iyo dowladaha iyo midda ay ku dhaqmaan xataa cadaalada ay ku dhaqmaan shabaab meelo badan ayaan ka taaban doonaa cadaalada marka guud ahaan Soomaaliya 22kii sano ee la soo dhaafay waa ay ka maqan tahay sheekada la yiraahdo cadaalada dad badan aya cadaalad darro loo dilay oo ay ka mid tahay in qabiil loo dilay oo ay ka mid tahay in lagu gaajiyay qabiil ahaan oo ay ka mid tahay in aqoonta loo diiday marka meelo badan ayaanu taaban doonaa marka bulshada Soomaaliyeedna daawanaysa waxa laga yaabaa arintayada inaysan ugu raacin hase yeeshee sidaan aayadii quraanka ku akhriyay inna allaha la yastahyi min alhaq barnaamijkan alaaba waxa soo jeediyay anigoo ducala iyo sahal cali oo marba way kala qaadana maantana waa maalintii sanadka ugu dambeysay ee barnaamijkan uu ka baxayo sababtoo ah sanadka waxaa ka haray muddo 6 maalmood taasoo aanu suurtagal aanu u noqonaynin in wiiga dambe uu gaaro oo wiigana uu yahay wiiga ugu dambeysay waxa galo doonayna insha Allah wiiga soo socda inaanu la qabsan maalinta sabtida inaanu dadweynaha la qabsan yaani arimo muhiim ah arimaha bulshada ku saabsan oo ay ka mid yihiin in Franco ku badiyay bulshada Soomaaliyeed ee ama wadamadan qurba ama wadankii Soomaaliya taas oo runtii aanu doonayno in aan culimo halkan ma doonta igana aan la qaada dhigi doono waxaan jecelnahay wiiga soo socda in aan barnaamijka aanu qaban doono waa maalinta sabta hadii ila raalku waa barnaamij gaar Cabdi Karim ku soo dhawaa barnaamijka waa masanta duale waxaan joognaa gabagabadii sanadka barnaamijkan waa barnaamijka ugu dambeeyay ee gurmada arimaha bulshada ee aanu ku qaban wadanka UK oo inta badan aanu ku falanqeyno dhibaatooyinka shacabka Soomaalida haysta haday noqonayd kuwa qaxootiga ee meelaha qaar kood kala jooga iyo kuwa wadamada Yurub jooga haday noqonayd kuwa la xiro oo xabsiga ku jira ee familiyada caruurtooda ay aadayaan iskuulada laga ceyriyo ama kuwa guriyaha laga saasaaro waxa aanu ka hadli doonaa hadii la yiraahdo cadaalada guud ahaan Soomaaliya inay ka maqan tahay marka meelahan cadaalad weynu ka hadna laakiin meeshii dhulka aynu ka nimid maanta cadaalada ma jirto aanu ku bilowno meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo dowlada ay ka jiraan baa jira oo runtii nidaam ka jiro haddana aad arkaysay nidaamkaasi inaanu dhisaynin xagga waxbarashada haddii aynu human rights ka daynu aan ku bilowno oo midda ugu horeysa hadda Soomaaliya ka maqan meel dhowdu comfort-ta Soomaaliya waxa ka dhacay adiga wii ka hor in gabar Soomaaliyeed iyo ciidamada Amazon ay gaari dardarsiiyeen halkaasoo gabadhii ama hooyada halkaa looga tagay ee muddo halkaa tiilay oo caawaan wareysi inaan ka mid ah ciidamada meesha jooga wareysiisii in gabadhaas muddo ay halka tiile qof bini aadan u dhaqaaqaya aysan jirin marka marka aynu ka cabaleyno dawladda shisheeye kuna bamgareynayo miyaysan tanayn cadaal xumadii ugu horreysay qof muslim oo bani aadan inuu baabuur inta uu maro meeshii looga tago ay meeshii ku nafbaxdo oo qof u tago jirin qof mara saara jirin waynu taaban doonaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah laakiin taas maxay kuula muuqataa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ان دعاله رهانتي ان واحد مدة ما تقانا ان وحويان ان لهاستياش من عرف وحرم كرادو مش هسي من تقادون لهاستي نقانا يساوايو ان انا قد دولدا امركا لي امانا يا
laleeyahay waan ku gargaaraynaa oo mitqaana safetyga security-gaaga waanu ilaalinaynaa waynu jiro shuruuc iyo mitqaana protocol iyo nidaam dadka martida noo ahay ay ku socdaan meesha dowladd baa ka dhisan shacbigana de dowladda mas-uul ka ah safetygooda lafahantooda qofka soomaaliga muwaadinka waxaa la rabaa inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa hadda waxaad ka dhawaajisay human rights qofka xuquuqdiisa bani aadamnimo waa inuu xafidan yahay qof kasta adduunka waddankaas ha joogo dowladda meesha waddankaa ka jirta waxaa shaqadeeda ay tahay qofkaas waddaniga ah inuu leeyahay xuquuq oo sharaftiisa iyo karaamada diinta islaamka mitqaanaa khasab ka dhigtay oo caddaysay marka waxaan dowladda ayaa wuxuu ka saaran yahay qofkaas xuquuqdiisii sharaftiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii iyo wax walba marka nimankan askarta ahay xamar jooga markaanu kasoo qaadno dee waxa weyaan iyaga iyo dowladahooda maamulo la odhan karaa mitqaana magaalada xamar inaga dowladda waa laga sameeyey kumeelgaala dowlad hadda rasmiya noqotay waxaa loo baahnaa markaa inay dee u function garayso sidii dowladeed laakiin waxaad moodaa dadkan martida ahe ciidamada ahe meesha joogale waxaanu ilaalinaynaa safetyga wadanka iyo dowladda inay tahay meel iyagu ka shaqaystaan oo projectiyeyo laga shaqaysto markaa dadka wadaniintana laiska jirjiirayo wixii raba lagu samaynayo markaa aad cid weydiina dowladdun ma weydiinayso xaggada marka la eegayo oo markaa waxaaba markaas odhanaysaa de markaa dowladnimadii iyo roolkeed maadaama meesha ka baxay lama odhan karo dowlad wax caynkaas oo kale ah waxay noqonaysaa meel shaqsiyaad ay leeyihiin meelo badan oo soomaaliya ka mida sidoo kale dadka baabuur baa waqooyiga ha noqoto ama bariga ha noqoto waxaad arkaysaa maalin walba in baabuurtu ay jiirayso shacabka reerkii markaa laga dhintay inaanay tallaabo dowladdu ka qaadaynin ninkii ama qaadwalahaado ama shaqsi kale ha noqdo in qofkii layska aasiyun markiiba oo markaa leeyahay de waxaanu bixinaynaa xoogaa yaroo magaanu bixinaynaa laakiin rule of law oo ama diin ha noqoto ama mid maadiya dadku ay samaysteen ha noqoto oo lagu ciqaabay labaad la socda waddankan haddaad qof maanta jiidho ama anigu aan jiidho ama qof kale u jiidho waxa weeye waa inaad meesha joogtaa as a president ahaan inaad joogsatid markaana haddii uu meyd markaa dhaco waa inaa ambalas imaadaa waa inaa boliis yimaadaa waana adiga lagu xiraa at the end of the day meel lagu geeyaa faraha lagaa qaadaa lagu sawiro identificationka lagaa qaado kadib markaa haddii la yidhahdo police bay lagu soo siidaa soomaaliya waxaas oo dhan kama jiraan maxaa marka sababaha sababayaad is leedahay in rule of law ama sharcigu ama mid diineed ama noqdo ama mid dad ay samaysteen ha noqdo dowladda si aad barinta qof martis kama tegi jirin laakiin hadda meel kastaba waxa weeye sidii dadku iyagu meesha iska leeyihin qorya iyaga iska haysa waxbay wax kasta iyagaa samaynaya marka sidee baad umaraynaysaa rule of law-ga oo human rights-ka weliba especially qof baa layska xirinayaa niman odayaala intay yimaadaan ba waxay leyin war ninkii hebel la soo daayo meelo badan ayay xataa muqdisho ka socotaa in lee ninka maxaa loo xiray marka maxaad umaraynaysaa arrintaa iyada in maaragtay human rights-ka soomaaliya lagu soo celin karaa xaqiiqada waxaa lagu soo celin karaa waxa weeyaan inay qabsadaan manaha systemka ama dowladda dee ciid mataqaanaa runtii u function garaynaysa sidii dowladnimo waa ilaa hadda ma aragno wax mataqaanaa sidii dowladnimo u shaqeynaya ma behave garaynaya ma aragno ilaa hadda marka waxaa laga bilaabi karaa waxa weeyaan in de sharci shaqeeya markaa la sameeyo oo accountability iyo xisaabti maxa lado yimaado qof kastoo markaa sharciga ku xadgudba ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama dadkan civil servantka la yidhahdo ee frontlineka jooga ee dowladda u shaqeeya ama askari ha noqdo wuxurba ha noqdo qof kasta inuu sharciga aanu ka sarreyn sharcu cid kasta ka sarreeyo haddii taas aana iman taasaa markaa joogaysa markasta qofka soomaaligana wax macnaa ma samaynayo waxa weyaan ama ha noqoto xuquuqdiisa ama ha noqoto caafimaadkiisa kale waad magaca wax kastao qofku marka xaq uu leeyahay muwaadinka soomaaliga ah waxa weyaan ma shaqeynayo wax inoo kala socon karaan ma jiraan wax agaagayana ma jiraan saas ijiidanku jiidu mesha noloshaed ku dhamaanaysa okay soomaaliya waxaa u dhamaatay 26 sano oo 30 bisha la gaari doono rule of law wax la yidhaahdo is no exist tcad baray ugu dambeysa overall soomaaliya yacni meel mandaqad ee afarnayn iska haysato oo iyagu ay samaysteen askar wax la yidhaahdo askartuna ay ku shaqeeyaan dee nimankan waxay markaa u sheegaan ama nimankan ay daba joogaan waxaan la yaabay oon runtii aanu la yaabay yani maxamed siyaad baraa mar walba waxaa la yidhahdaa dictator buu ahaa kan buu ahaa
haddaan nimankaanu dembi gelin, maxay ama waqooyi ha noqoto, bare ha noqoto, koonfur ha noqoto, maxay nimankaanu ciidamada faraxa badan ee mar walba ee qoryaha watay u joogin lahayn? Waddankan aan joogno nin qori wata maargeys, Tony Blair waa yimid, xataa dhibaatuu geystay, waa la uu iska tegay, waxaa yimid bahalkii qorya arki mays, waayo nimankan 24/7 ee qoryaha u wataan oo nimankaa law of macnaha ay loo ilaaliya. Waxaa loo ilaaliya waxa weyaan qofkan madaxweynaha mandaqada eridaas ka ah, marka uu cadaalad sameeyo oo cadaal yahay, marka waddankan nidaam dadku ay u siman yihiin oo cadaalad uu ka jiro, marka wax walba sidii loogu talagalay ee dowladnimo ay u function garaynayaan, u shaqaynayaan, dadku waxay jeclaanayaan markaa bulshadii qofkii markaa mas-uulkaga ahaa meesha ee madaxweyne ahaa. Dabeedna dadku isagu inuu u tago oo wax weydiisto ma baahanayo, isagaa la jecel yahay, ha tegin baa la leeyahay, waa la rabaa. Macnaha maxay tahay? Dadkan qabiilkana sheeganayn waxali waxa weeye wax alle wax faa'iido ah ama wax alle waxay ka heli karaan ma jirto. Waa dadkan qabiilada dadka dhamaan wada noqon karo, laakiin waxa wada gaari kara dadka waxaweye cadaaladii. Marka cadaalad la helo, qofkaas waxa weyn waa la jecel yahay, waxa weyn markaa wuu ogyahay, markaa dadka siina jecel yihiin in raali laga yahay intakan. Laakiin maanta maadaama aan meesha cadaalad ka jirin, maadaama aan sharciyada si fiican u shaqeynaysaa jirin, maadaama aan law and order waxba jirin, wuxuu ku qasban yahay safetygiisa iyo securitygiisa inuu askar isku wareejiyo iyo taangiyo iyo muxuu diyaarada wuxuu markaa heli karay, waayo wuu ogyahay dadka wuxuu ka galay. Waxay dadka madaxtooyadiisa meesha yar ugu galaa waxa weyaan dadka isaga ku hareeraysanaya, mitaqaanaa isagu wuxuu ogol yahay ama uu siyaabo mitaqaanaa wax xiriirka ula leeyahay publicgii iyo dadkii intii badnayd waxa weyaan wax alle waxay ka ogyihiin ma jirto, waxay ka soo gaadayaan ma jiraan. Marka qofkii maadaama aanu cadaalad samaynayn isna is ogyahay, wuxuu ku qasban yahay markaa inuu taangiyo iyo wuxuu heli karay ciidan markaa isku wareejiyo oo waddooyinka la xidho oo laydhahda xiliu halka maraya oo maraa aad la yaabsa marka qaarkood manaha toban wasiir baa meesha maraya, 20 wasiir markaas oo la xidhaya, waxaa la joojinayaa ganacsigii iyo businesskii, ummadda noloshoodii baa la hakinay, waxaas oo dhan looma baahna. Markii la eego waddamadan waxaa ka jira waxa la yiri human rights iyo rule of law oo qofkaanu ka sabab ka uusan ka sama maaragta uusan ka sara mari karin. Dhacdooyin aada u fara badan ayaa ka dhaca dalka Soomaaliya, runtii aad iyo aad naxdin ul. Haddaan soo qaadano arrintii Faroole oo kale, madaxda Soomaalida in inankiisu ay sida la sheegay xabada kaga fakatay hooyadiis, hase yeeshee de waxay iska noqonaysaa dad waalidose wax beliiso imanaya ama wax markaa dabagelaya ama jirto. Sidee ayaad umalaynaysaa madaxda kale hadday taasoo kala sameeyaan, ay qofka madaxda ay macnaha ama qof ehelkiisa u dhibaato geysto aan la xiriirin, sidee baad arrintaa kula muuqata? Waxa weyaan runtii taan ka hadlay markitaan lahaa waana sharci uu cid kasta ka sarreeya. Aniga haddaan madaxweynaha wiilkayga wax dilo ama walaalkayga wax dilo ama cidirta ama anigu wax dilo, waan uu sharcigu ka sarreeyo markaa sharcigu la horkeenayo lagu qaaday. Sida dunida ka dhacday aad ogtahay, meelo badan ay ka dhacday. Qofka waa la xiray horta hore? Waxa weyaan qofka waxa weyaan marka hore waa in la xiro, statement waa in laga qoro, waa in report laga sameeyo, waa in markaa procedurekii nidaamkii sharciyada la mariyo ee markaa booliisku ay la wareegaan kabacdi maxkamadda iska markiiba la geeyo 24 hours ama 48 saacadood gudahood. Maxkamaddu marka ay qofkii rumaan mitaqaanaa la geliyo si inta macnaha waqti la siiyo booliisku sida kayskooda u baadhaan, kabacdi markaa booliisku kayska soo diyaariyaan sidaa maxkamadda ku keenaan, nidaamka waa wixii ku socdaan. Laakiin waxaad arkaysaa Soomaaliyeed hab yaraatee wax nidaam iyo hab cadaali oo ka jira ma jiraan. Markaa waxa weeyaan iska un soco iyo mitaqaanaa shortcut wax la yiraahdo in sidaa lagu wado. Dhacdo kale ayaa ka dhacday sida ay meelaha qaarkood ku qoran in maaragtay inan Soomaaliyeed oo deereer waqooyi ama Somaliland lagu dilay magaalada Berbero, dadna waxaa la yiri maamada maaragtay madaxweynaha Somaliland inay phone call dirtay deereer reerkii, waxaan bixinayaa muxuu ahaa waxaan bixinayaa in aaska baan bixinayaa, dadna arrinta halkaa lagu arkay. Arrintaas maxaad adigu nooga sheegi kartaa dad wax ku ogtahay? Sida haddaan ka sheekeynaynaa mitaqaanaa markaan leenahay marka waxaan fiirinaynaa macnaha shuruucda waddamadan, anagu waxaan rabnaa isku camber garayno shuruucda waddamadan, haddii uu karaam dhaco in markii police investigation uu bilaabo qofkii la qabto no matter waxa uu yahay. Taasna waxaan usoo qaadanay tusaale nin ahaan jiray wasiirka environmentiga ee UK oo ka mid ah dowladdii hore ee dhacday, waa tii 2015-kii, wuxuu ka mid ahaa liberalka, isagii xaaskiisa ayaa baawar wada watay, kamera ayaa qabatay. Markii kamaradu qabatay, dadna baliisku waxay soo heleen qofkii baawarka ku qornaa, waxaa ku wada qornaa isaga iyo xaaskiisa. Dadna maalinta wuxuu sheegay inay xaaskiisa waday, laakiin isagaa maalinta waday.
deedna ninkii in la dabagalay meediyu dabagaleen oo la weydiiyey in la yidhi wasiir baabuurkaadaa waday sidaa ku qoran uu yidhi anugu may baabuurka ma waday xaaskay waday xaaskiisuna markaa ay qarayto ay tiri anaa baabuurka waday laakiin markii dambe oo ay diriraan oo ay kala tageen inay ku caddaysay inay waday isagu maalinta gaariga waday deedna la xiray uu sanad xirnaa deedna shaqadii laga qaaday arrimahaas kuwa la mida mumalinaysaa in waddamadeed ka dhacaan arrintan hadda aanu ka sheekaynin oo kale in madaxda haddii ilmahooda ama qaraabadooda ay dembi galaan in xukuumadda meeshaa ka jirta ay qofka ay maxkamad keento oo markaa prosecution lagu sameeyo iyadoon loo fiirin waddankan diye lama kala qaato waxa weye dembi haddaad qof disho oo sharcigu suga kuu qabto maxkamad baa lagu geynaya sida iyagu markaa u arkaan bay maxkamad kugu saaray ma jirto lacag lakala qaadanaya iyo dhiig lakala qaadanaya iyo midna uma taalo marka arrintaas sidee bay u taabata umalinaysaa bulshada soomaaliland run ahaanteeda kolley laba oon matqanaa runtii system oo aad u kala fog baad ka sheekaysay ducaale waxa weyna hadda waddanka ingiriiska markaan joogno qofka mas-uulka heer wasiir gaaray oo kale matqan markuu dembiye wax doontaba ha noqotay uu galo iyadoon xataa la eriinba oo media ogaado oo kale laga sheekeeyo isagaa biskii uga tegaya macnaha sumcaddiisa magaraansa ayuu magaraansa uga tegaya sumcadba ilaashanaya laakiin dee africa ama soomaaliya ama somaliland meesha rataba ha noqoto way ka duwan tahay waxa weyaan iyada cidina kuma erii karto cidna sharcigana kuma qaban karo cid kula hadli kartaana ma jirto wasiir markaa tahay ama inankaagu cid hadilo ama inantaadu hadisho ama cidii doonta ciddii faamigaaga cid hadisho waxa weyaan telefoon baa dirsaa ninka booliska haystaa arrintaas kaiska hala baabiiyo amar baad siinaysaa waxa weyaan yaan mitqaana arrintaas mediana ka hadlin halkaa lagu joojiyo marka waxa weye waa dictatorship oo qofka isagu waxa uu doonaya inuu isagu sameeyo one shaqsi inuu rule of law uu baabiyo absolutely yes macnaha qofka mas-uulka ah jooga waa sababta aanu leenahay macnaha sideebaa xuquuqdii qofka asaasiga ah qofkan wadaniga ah sideebaa mitqaanaa lagu kasbanka sidee lagu heli karaa qofka xuquuqs la ilaaliyo de qofka lama ilaalin karo maadaama sharcigiiba shaksiyaad qofkii madaxdaha oo isagu gacantiisa ku haysto aan nidaamkii sharcidii dowladda la mar lahaa aan la marinayn mitqaanaa uu talada qof baa la xidhayaa nin baa gabadh faraxumaynaya waxaa loo baahan yahay ciidamadu shaqadooda ka qabsanayaan qofkii waxaa la keenayaa saldhigii ribod baa laga statement baa laga qorayaa waa la xidhayaa maalinta labaad odayaal baa imanaya waxaa la leeyahay ninkaa arrintaa wuu sameeyay laakiin annaga ka wada hadlaynaa gabadha reerkooda waxa weyaan hanala soo daayo lama odhanayaa waddankan sharciya nidaam buu leeyahay ninkan waa qof wadaniya xaq buu leeyahay karaan buu geli karaa karaan buu galay ta kale waxa weyaan arinta fuwaxasho waa arrin aad u qaab dirno mitkana waa arrin khatar ah oo serious ah qof maama ah mitkana mustaqbal hooyo soomaaliyeed oo magaraansa muslina ayuu magaraansaas faraxumeeyey saas sameeyey lama odhanaya booliisku awood ma leyn markaa inay arrintii ay mitqanaa joojiyaan iyo odayaasha waxoodii odayaasha baa la baxaya ninkii baa la sii dee marka waa waxooda noocaasoo kale aweeyaan okay marka dhinac walbaba ka egno somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu nabadgeliyada badan markii la eego markii la eego xagga qaadwalayaasha iyagu inay human rights violation fara badan inay ka geystaan ayaa la sheegaa oo ay maaragtay baabuur sidii rabaan ay u wadaan oo ay dadka laayaan hase yeeshee dowladda soomaaliland waxba ka qabanin ama xukuumadda meeshaa ka jirta ay mar walba ka gaabsato arrimaha maxaad nooga sheegi kartaa runtii horta runtii dowladdu waxay uxul saaratay booliiska arrimaha inay wax ka qabtaan booliiska ayaad moodaa inaanay sidii loo baahnaa u shaqaynayn waxa weyaan dadka qaadka iyo kamidada keenana waxa weyaan dad lacag haysto waxa weyaan booliiska wixiisin wax noqdeen wuxuun dad ku shaqaynaya mitkaanaa lacag iyo laalush wax saasoo kale ah marka waa lasii qaanaa waxa la leeyahay qof buu jiidaya dabeedna waa la yaqaanaa kambaniga galiga cidda iska leh marka wax dhirtun baa loo tegi laleeyahay saasaa dhacday markaa hawada lagu kala dhamaynaya waxa weyaan marka waxweyaan tii aanu sheeginay ahayd dee sharciyadii baan jirin meesha marka waxa weyaan qofkan kambanigan qaadka way og yihiin mitqaanaa sharciyadii cid kadaba tegeysa iyo maxkamad aanay jirin booliiska markaa la dhaldhiil garanaya booliiskuna waa iska corrupted insha allah bal dadka waxaan kasii doonaa telefon numberka waxaan jeclaa inuu yahay 0233978824 insha allah halkaa ayaa nagala socelaysaa waxaan ka codsanaa oo kale in shaashada ay soo dhigaan farsamayaqaanada marka aad fiiriso cadaaladdu waxay ka maqan tahay in dadku waxa la yihahda respect rule of law in ay soomaaliya o dhan ay ka maqantaa in sharcigu qof walba uu ilaaliyo inay ka maqantaa inay tacliintii ay ka maqantaa cadaaladdu inay caafimaadka ka maqantaa inay noloshii ijtimaaciga noloshii dadkii ay ka maqantaa
sidee ayaad umalaynaysaa guud ahaan cadaaladan cadaaladdaradan cadaaladdan ka maqan dhulka soomaaliya ee meel kasta taala maanta ee bulshadu ay runtii aada u dhibaataysan tahay, hadday dhaqaale xumo noqon lahayd, hadday caafimaad noqon lahayd, hadday daryeel la-aan noqon lahayd, hadday nabadgelyo la-aan noqon lahayd, hadday ay dulmi la dulminayo qofka inta baabuuru jiiro oo ama madaxa jiirto ama shisheeye ha jiiro ama shacab qof ha jiiro oo aan la keeni karin maxkamad, sideed umalaynaysaa in guud ahaan soomaaliya ay ku badbaadi doonto ama kaga badbaadinto dhibaatadan? Run ahaantii horta waxa weyaan dadkan shicibka lafaantooda arrinta waxay ku leeyihiin mataqaanaa laftoodu mas-uuliyadda qeybay ka leeyihiin. Waxa weeyaan dad laiska kala qeybiyey oo qabiil waxu kala qeybsan iyo deegaanaga wax saas u kala weeyaan. Waxa weyaan qofka soomaaliga ah waddaniga ah waa inuu horta fahmo waxyaabaha uu baahan yahay, waxyaabaha mataqaanaa ama nabadgelyo ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama ceelo loo qodo ha noqoto, ama waxa weyaan qofku waa inuu ka fakaro cidda u shaqeynaysa qofkaas ee u fiican deegaankaas ee macnaha nabadgelyadiisii iyo noloshiisii shaqo u abuureysa, warshad u sameynaysa, waayo ciddaas. Haddii qofkii soomaaliga ahaba uu qabiil aan soo dhaafi karaynin oo uu nin leeyahay, nin baa dadka iska leh odhanaya isku qabiil baynu nahay, aniga i raaca, isma weydiinayaan, war ninkii horta xagguu noo wadaa, inagusa maxaynu u baahan nahay, qabiil baynu u baahan nahay, maxaynu u baahan nahay nolol, nolol baynu u baahan nahay. Marka waynu ka fikirno madda xisbiyaha mar qaarkood meelaha qaarkood isa soo sharaxaya. Waynaad ka fikirto, okay, ninkaa ma sharaxay deegaankayga tolo muxuu ka qaban karaa, maxaan ka fili karnaa? Waynaad isweydiisid reer baadiyahana maanta abaar baa ka dhacay dhulka wada ogtahay, wax ceelalo ka jiraan ma jiraan, wax brogaraam dowlad u samaysay ma jiraan? Saamad Soomaaliland 26 sano ayay dowladnimo tahay oo ay keligeed function garaynaysaa, haddana this is waxaa moodaa inay tahay blow of government, yacni arrin fool xun oo markii loo eego xataa gobollada kale ee Soomaaliya oo dagaalada marar qaar ku badan yihiin, inay soomaaliya kulaan ku feelgarowday maaragtay inay bulshada wax u qabatay oo qofkii geela watay iyo kuwii ariga watay iyo xataa kuwii magaalada joogay ee runtii aad u qayl leh. Runtii horta Soomaaliland waxa weyaan dee law and orderka iyo xagga nabadgelyadu wey wax weyaan way jirtaa, way fiican tahay, laakiin waxaa moodaa xagga abaaraha oo kale dhinacada hadda inay ku feelgaroon baad moodaa waxa weyaan bariga oo kale. Mid kale dowladda lafteeda habka u shaqeynaysa oo hab waxaa moodaa runtii aan la fahmi karayn waa galbeedka marka wax ka dhacaan ama abaar ka dhacdo oo kale ama dhib ka dhaco, waxaad arkaysaa iyagoo yaacaya wasiiradii miyigii baa la geynayaa, dowladdii isma fadhiisanayso, biyo gey, cunto gey, kangey, hadda bari baa dhibaato ka dhacday, abaar baa ka dhacday, weliba xun baa ka dhacday qeyl caadi. Cid tagtay madaxweynaha mar tegey, wasiiraha raacay, ribodyaa lasoo qoray, dib laguma soo noqon. Dadku waxaa la sheegay hadda qaar inay dhinteen, waxaa la sheegayaa in mataqaana dadkii magaalooyinka ay soo tuban yihiin, xeryo looma samaynin, lama tegin, lagama wardoonin. Marka dowladda Soomaaliland lafteeda waxaad moodaa runtii in ay dowladdu tahay galbeed ee bari aanay dowladdu ahayn, barina run ahaantii hadda arrin aad iyo aad siiriso hadda ay ka taagan tahay. Marka waxa weye runtii marka dowlad ka tahay meesha waxa weyaan bulshada adaha mas-uul ka ah ama abaar hirmiya abaar mataqaana disha ha noqoto ama security ha noqoto ama qof baabu la jirsiinaya ha noqoto ama qof xuquuqdii dadka ha noqoto wax danta ha noqoto. aad iyo aad bal qof baa leen ku jiraa siina talaafika. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waalidin salaam ducaalay adiga inanka kalaba waa kaa qaadna codkaaga aad buu noogu yaryarya. Ha may maqlaysaa nimanka? Weli waa nagu yar, waxaad moodaa inaa naga fogto. Waxaan jeclanaa inay farsamo yaqaanada bal cod kor u yar qaadaan. Aad baan waalidiin salaamay. Waaye farsamo yaqaanada codka koraa loogu daro ay soco walaal ka soco. Ha walaalo weynankaasi wuxuu sheegayaa waa run walaalo Hargeysa sanadkii dhaweedan tagay waxaan ku yidhi jaadlayaashu dadka jiirayaa. Ha waxaan ku yidhi wadooyinkii oo jaban labada gaari isku dhacayaan, waddanaan waxbaba laga qabanayn oo jaiban loo shaqaysanayo run weeyaan. Adigu intee in le-eg ayaad ku aragtay nimanka jaadlayaasha booliska Soomaaliland in badan bay ka hadleen oo dhaheen? Boolisku waxbaba kama qaban karo, booliska iyo jaadlayaasha waxaabaad moodaaba inay jaadlayaashu ka adag yihiin, dadkii bay jiirayaanba. May bulshadu marka ma ka bixisay wax cabashaa ma ka bixisay oo dowladda ma gudbisay? Dee wax wax walba haddii loo sheego dowladda ma dowlad degalaba, dowladdu dowlad wax maqlaysaba maaha, nin walba waa jeebkiisa iyo gurigiisa noloshiisa walaalo. Soomaaliland waa dhashay, waanan ka dhashay waxa weeyaan wixii xaqeed ku hadlaysa aad baad walaal ugu mahadsan tahay sidaa u hadal
dhimashada ka soo koow dawladda inay lacag badan ugu fadhiiso qofkan daaweyntiisa markii uu burburo oo xagga caafimaadka ay ku dadaalaysay in dadkan ay soo noqonin waxay u sameysay wax la yirahdo HAMS si ay speed ku yareyso. Ma umalaynaysaa inay Soomaaliland ay samayn karin arrinta iyada ama aanay ku talajin haddii la weydiiyo wasiirka baabuurta? Run ahaantii horta aan hadda Hargeysa kale caasimadda wantiga anigu waxa weeyaan HAMS-ka waa la samayn karaa. Aan ku soo noqdo qofka laanlayn ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal. Calaykum asalaam. Ku soo dhow walaal. meesha naga soo waxaysa magacaaga walaal horta hore waxna hooyo soomaaliyeed walaal waaye hooyo soomaali kastoon jeclaan hooyo soomaali magacay leedahay london baan kasoo hadlayaa london baa kasoo galaysaa hooyo soomaaliyeed oo london kasoo hadlaysa waaye kusoo dhow hooyo soomaaliyeed horta waan isalaamayaa labadiinaba asalaamullahi calayki walaal ducaale waa inaad horta markaad maxaa heday hadlayso waa inaad maxaa heday si maaragtay oo hufan oo aad dadka si fiican adacada inaad ula hadasho weeyaan ma maqlaysaa markii horeysaed soo gashay waxaa tidhi dibna waxaa ka dhacday dil nin hooyada ay kaga fakatay xabadii siduu dilay hooyadiina waa loogaa uradkeediina wuu ahaa waa sax dambana waxaa tidhi gabadha madaxweynaha somaliland iyo shirkan gashay arrintan samaysay oo balabala arrintan gabadhani shaqana kuma laha madaxnin bana madaxweynaha qaba iyo marwo meel joogta waa maadsanta aad iyo aad baad umaadsantahay aad iyo aad baad umaadsantahay thank you very much run ahaantii bulshadu carton t v waa t v loo ogolyahay qofka soomaaliga oo aan codkiisa laga jirin laakiin mushkiladda jirta oo wadamadeena maanta ka jirta waxaa weeye haddii complain laga sheego qof laga sheego qof baa markiiba soo boodaya arrintan yacni waxay ku tusaysaa dadka soomaalidu inaysan weli bislaan isagoo qof qurba jeego uu maanta yahay oo rule of law-ga uu garanayo oo isaga maanta qof haddii deriskiisa uu kusoo xadgudbo aana dhihin waa soomaali hadduu soomaali kugu soo xadgudbo waddankaa lama dhaha ad qaraabatihiin hadduu kugu soo xadgudbo lama dhaha labadatan waa qaraabo weeye waraali isugu dhaafo sharci baa meesha jira marka dadkeena soomaalida ka maqan arrintaas aynu ka gudubno marka arrintaana ku weydiinaya nimankan baabuurta wata iyagu dadka jeedhaya wax isbedela ma sameyn boliisku oo ay dhisayaan maaragtay HAMS ay dadka ku badbaadiyaan. In fact anada hadda Hargeysa kale waa caasimadii magta waqooyiga markaan ka hadlino kale waxweyaan waa laga samayn karaa the councilka dowladda hoosaaba samayn karta maogtahay waxweyaan laakiin runtii markaad waxtaa magaalada eegto iyada caasimada haddana waxaa arkaysaa waxay badan aan ka qaban qolada dowladda hoose oo bilicda magaalada markaad eegto waxweyaan wadooyinkii runtii nin wasiir maalin wuxuu sheegayay lacag ilaa $6 million inay budgetkiisu yahay maayarka mudduce Hargeysa oo kale wa runtii lacag aad fara badan weeyaan oo uu magaalada dan ka dhigi karo mataqaana wadooyin iyada muraahayd marka waxaa xisaabtanki tii hadda aan baynu dib ugu noqono ahayd accountability-gii iyo xisaabtanki waxweyan meesha un xisaabtan wax la yihahdo jiro oo la xisaabtamayo oo waxweyaan cid kasta meesha mas-uulka ka tahay la dabagalo la xisaabtamo oo mataqaana hanti dhowr uu jiro oo nidaam jiro maogtahay marka runtii chansiya badan ba iska dayacayaan baan aaminsanahay cidda mas-uulka ka maayarko kale marka Hargeysa kulan ka hadlayno marka HAMS-ka wuu samayn karaa waxyaaba kolba badan buu samayn karaa oo safety-ga lagu ilaalinayo tan kale waxaweyaan askarta booliiska oo kale waa in waxaweyaan lala xisaabtamo oo mataqaana iyaga ay shaqadooda tahay inay ilaaliyaan qofka wadaniga ah safety-giisa security-giisa maanta haddii wax dhacaan oo kale boolis campaign-ga qaadka maxkamad la horkeeno marka wax loo dhimo hoos imanayaan in sharciyadii iyo low and order-kii wax mid kale haddaan uga soo baxno waa la soconaa cadaaladarada waxaa ka mid waa nagii nin maogtahay respect rule of law in qof walbaba uu ilaaliyo sharciga meesha ka jira waxaad noo sheegtay in qof markii uu sida hadda ninkaa qaadwalaha oo kale ama darawalkaa uu qof jiiro oo uu laamiga yaalo ay ka tagaan inay dadkii waalidka ama dadkii qaraabada markaa telefon loo diraa aysan ambulance aysan jirin ama markaa intuu askari yimaado oo ambulance intay boliisku intuu yimaado sida dee wadamadan aan maqaan arrintaa iyadaa laftigooda maxaad nooga taaban kartaa haddii qof markaa meesha lagu jiiro sidii ba arrintaas loo xalin karaa isleeda waxa loo xalin karaa waa obvious waxa weyaan waa toos waxa waxa la rabaa ambulance-ka inuu yimaado meeshii in dhakhtirkii la geeyo in markaa waxa weyaan report ay ka sameeyaan dhakhtarku isla markaa booliisku yimaado statement laga sameeyo
aan marka aad qof hadduu dhaawacmana ma taqaan hadii ay treat gareen magtahay ama ay ma taqaan wax ka qabtaan magtahay caafimaadku aan hadii marka aad u dhintana marka waxaan la aaso laakiin waa in ciddi mas'uulka ka ahayd ay marka booliska isla marka qabtaan oo la qabto oo ay waxaan maxkamada hor geeyaan isla markii talbahay wataan adiyad qof baa qalay ku jira assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alo assalaamu calaykum alo aanu maleeyo qofkaasi inuu isla maqleen een cabdikiriilow arrimaha soomaaliya saan la socono meelo badan markaan ka taabano weliba cadaaladda aynu taabano soomaaliya waxaa lagu tiriya saan barnaamijku bilaabay dadka soomaalidana meelo badan ka arridan yihiin xagga cadaalad hadday noqon lahayd judicial systemka yacni markay noqoto xagga maxkamadaha in dadka soomaalidu hadda gabar baana soo wacday waa dhegeysta ka mid a shacabka soomaaliyeed idon gabadhaasu qof matalaya ma aha dowladii qofka markii dowlad laga hadlaya dowladda ingiriisku waxa ay leedahay dad iyaga ugu hadla oo lai spokesperson haddii markaa xataa ay jiraan hay-ado markaa dowladda wax ka sheegaa hay-adahaasa la soo xiriira laakiin shaqsiyaad soomaalida waxaad arkaysaa intuu qof telefon iska soo qabsado ama t v ama dibeed la wado sida gabadha haddayna soo wacdo o kale iska dalaqdhaysa miyaadan arkays miyaadan u malaynin dadka soomaalidu in ay yihiin dad xaqiiqda ka fog oo xataa qof iyadoo la dilayo anigana baa maanta ii sheegay in magaalada muqdisho qof lagu toogtay muddona u meeshaa iska yeelay oo yacni xataa qof mara saara la waayay yacni waxay ka mid tahay wax argagaxo oo yacni ummadahan dadka aan muslimka ayn maanta ku dhaqmin marka sidaabaad umalaynaysaa in bulshada soomaalidu ay u ogolaadaan inay cadaaladda ugu hiiliyaan waxaweyaan dadku waxaweyaan markaan leenahay waxaa mashquuliyay qabiil iyo waxaas waxa weyaan markaad qofka madaxda aad eegaysid aad difaacaysa leedahay qofkaasi waxa weyaan lama taaban karo ama waxba lagama sheegi karayo waa inaad isweydiiso aniga qofkan madaxda ahay interestkaygii ma wadaa oo safetygaygii caafimaadkaygii noloshaydii mas-uuliyaddeeda ma qaaday oo hore ma u mariyey oo wax ma qabtay tan kale waxa weyaan waxaa dadkan oo dhan dhiqi kara bulshada waxa weyaan cadaalad laakiin qabiil ma dhiqi karayo laakiin qofkaas wax maskaxda kaga jira waxa weyaan qabiilkiisa iyo qofka halkaa haysta ama qabiilkaygiiba hadduu qabiilkaygii yahay ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado waan taageeraya ta dhibka imasha yaal kaa weyaan laakiin waa inaan nolosha fahmo oo caqligaygu atlis calalaq la shaqeeyo aan idhahdo okay ani waxaan u baahanahay qofkaas qabiilkoodana ha noqdo laakiin qof sharcigeygii iyo waddankaygii horumarkaygi waxaygi ii hagaajinaya taas waa in anigu aan fahansanahay mhaddaan taa fahansanayn weligii soomaalidu saas isu meerasanayna noloshooda saasay ahaanaysaa horena uma soconayno waxa weyaan qof guri soo galay oo albaabkii mtaqaana uu ka bixi lahaa aan garanayn mar gidaariyo meel isku qaaday wya marayaynu ka hadli doonaa dadka qaarki oo soomaali xamuda anigoo soomaali ah ayaa nin britisha oo baarlamaanka jooga aan hortegaya oon argument la samaynaya isagoo waddankan u dhashay oo ingiriisa oo hooyada ingiriista oo aabiis ingiriisa aweys ingiriis yahay oo dadkiisa yihiin ayaan haddana intaa mtaqaan leh waxa dowladdaada iyo dadkaagu samaynaya dalkay ku samaynaya waa khalad markaasuu qaadana dhegeysan nin walaalkay soomaaliya ayuu dhegeysan arrintaa leh qofku halka hadduu tagoo nagu xiraya arrintaasi inay tahay arrin runtii khalad ninkii hore loogu xiran ahayd shakhsi kastoo soomaaliya u tegli karo soomaaliya waa part of soomaaliya marka aad iyo aad baa umaadsan tahay aanu wax ka siino insha allah dadka kale ee soo wacay insha allah cabdikariin markaan intaan usoo noqono guud ahaan arrimaha qaarkood oo sensitiveka dadka soomaaliyed markay galaan nin baa wuxuu iskala soo boodaya arrimaha qaarkood anigu laakiin maadaama uu qofka wariye yahay xaqigii uu leeyahay inuu maaragtay inuu xataa dowladda qodo inuu wax ka qoro waa waxa journalismka ay wadamadaana maanta ku hormaray cabdikariin aan usoo noqono kamaynan keliya ka hadlaynin soomaalida waxaynu ka hadlaynin guud ahaan soomaalida oo dhan baynu ka hadlayn markaad fiiriso xagga tacliinta iyo xagga caafimaadka laftigooda in dadka soomaalidu ay mugdi fara badan ku jiraan oo ay runtii dad fara badan oo xanuunsan ay joogaan caruur fara badan ay jirto oo waxbarashada aanu tegeynin oo meel kasta lacagta intii dowladda dhexe ay dhacday marka arrintaa laftigeed maxaa ka horan lahayd walahi run ahaanti runtii dee dowladda dhexe inta dhacday waxa weyaan nolosha o dhan baad moodaa in bulshada ay baaba'day waxaa dhaqaali baa baaba'ay wasoosaarkii baa baaba'ay shaqadii shaqalaan baa jirta sababta keensa caruur badan sanad walba intaasoo kuna soomaaliya naga dhintaan badaha waxaweya qofkii yaraa iskuol buu gelaya waxa laga yaba iskuolkun dhamaysto kasoo baxo opportunity mtaqaana uu shaqo ku helaya ma jiro marka gidaarka markii soo taago wuxuu soconaya adaro maad nafta khatar gelisid oo aad ama ku dhimatid ama waxsaas o kale ah marka waa bulsho dhinac kasta ka baaba'day baynu noqonay marka caafimaadka waxaad arkaysaa waxba kaaga daran baa dadkan mtaqaana aan haysanin dhakhtarada iyo meelaha lagu daweeyo waxaa ka daran daweynkan aan laga kontaroolayn ee waddanka soo gelaya ee qofka ku dhimanaya dad badan runtii tiradooda aad u fara badan tahay ayaa sanad walba ku dhintay soomaaliya
waayo aan lama control iyo mtkana aan system iyo mtkana computer ma jiro mtkana cid yahay adoo controller iyo technology ma caafimaad wasaaradda caafimaadka miyay control kari oo aysan iyadu guud ahaan aysan hayn mas-uuliyaddii guuda wasaar maadaama haystaan wasaaradda caafimaadka miyaanaysan jirin policy loo sameeyey oo aanay dadka lagula kulmaayo dadka ka shaqeysa daawada ama soo dejiya oo lagu control miyaysan jirin hay-ada ka shaqeeya marka cabdikarinow xagga caafimaadka markaa erino wadamadan waxaa jira waan la soconaa oo independent waxaa ka qortay 95% daawada africa loo diro inay tahay fake ama mid aan jirin oo dadku ay cuduro badan ka qaadaan oo xataan maalin dhaweed arkaynay haddii aad kiniini biyo ku shubto inuu bararayo oo uu noqonayo maaragtay safileti sanka la iska mariyo miyaysan marka ku ahayn ama soomaali ha noqoto ama maala kale soomaali ha noqoto meesha authority ka jirtaba in wasaaradda caafimaadku inay control u samayso dad aqoon u leh ama xataa haddaysan jirin in dibadda loo soo diro ama 5 qof ha noqoto ama 10 qof ha noqoto oo markaa ayagu ka baaraandiga inay ilaaliyaan faydoorka ama caafimaadka bulshada halkaa degan runtii horta aan sida loo controla way u fududahay daawooyinka mtaqaana imanaya waddanka quality control system baa jira la samaysan karo oo runtii aan lacag badan ku baxayn baa jira waxa weeyaan laakiin sidaan da horu sheegna waxa weeyaan maadaama aan meeshii accountability iyo xisaabtan iyo waxbaana jirin qof walba meeshu haysto uu iska qaadanayo wuxuu doono iska siduu rabo isticmaalayo private ahaan marka budgetka lagu talagalay dee waxna kama samaynayo bulshada wax u danana kama samaynayo dhibka jira kaa weeyaan wixii markaa budgetka sanadkaas lagu talagalay waxaa markaa reerihiisa danihiisa iyo businesskiisa wuxuu mtaqaanaa ku filan weeyaan marka runtii wixoo dhan baad mudan meeshana ka baxeen aad iyo aad adoo raaliga qofkii baa kusoo noqday assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alo assalaamu calaykum halo ha walaal waa ku maqlayn assalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu meeshaa laga soo waxaysay magacaaga ingiriiskan kaasoo hadlaya waayo magacaaga caasha la yidhahaa ha walaal caasha kusoo dhawow walaal waxaan ku ya telefishinka iska gaabi dhegtayga la soco hadal markaa waa ku dhegaysanaynaa walaal waxaan horta waan isalaamaya idinka kaga fadhiyaba asalaamullah calayk waxaan ka hadlayaa walaal soomaaliland baabuurteeda faraha badan leh baabuurtu way badan tahay aynow waaye dadkiina way badan yihiin waaye marka haddii ay dad kasto ay jiiraan dee wax dhibaataa malaha dee ntas intaa inta malba waa laga hadlaa waxaan kasoo qaadina wax aan ka hadlay nin dawladda way ka hadasha waay xidhaa wixii dee xaska ka gurta waa la xidhiya waa la qabanayaa marka adigu laakiinse waxaan kule inaha kala kula fadhiyana waa nin soomaali landera waaye wuu kasoo jeeda wuu u dhashay waana ku yara mucaarad laakiinse dee inuu waxyaaba qaarkiinu ka hadla maaha aad iyo aad baad mahadsantaa miyaad wax kale biyaad barnaamij ku darsanaysaa waxaan ku darsanaya adiga ku dhali ducaale markaad waxyaaba qaar kasta waxaad jeeda feer ka hadla laakiin feer ka hadana ilaa ay ka yahay markaad waxyaaba qarun ka hadlaysa adigu cadaaladdana cadaaladdana ku hadal iminkale waad xanaaqday dabadhibay kulasha horey waad xaninkii kala xanaajiyey aadna abdad baad u noqotay laakiin adika runta sabada waa ga xanaaqda hadda runta lagu sheega haga xanaaqin laakiin adu hadisadigu feer ku hadal ilaa ayna ka yaab waa mahadsan tahay aad iyo aad baan caashikaaga mahad celinaynaa somaalilanwaa feer feer baanu ku nahay laakiin waxyaala qaarkood ugumaanaan talagelin oo sheeka suuqaadka inaanu maadaama ay tahay bulsho meel ay daawato waxaan ilaalinaynaa fadhirka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa casho waanu kusii maaragtay commentskaaga cabdikarin aan usoo gudubna waxaan kasoo gudbaynaa marka caafimaadka nolosha guud ee dadkaanu maanayna not only somaliland ka hadlayno is dad ku qaadanay guud ahaan dadka soomaalida meel kastay maasan joogaan nolosha runtii aad iyo aad bay ugu dhiban yihiin gabdho magaalada hargeysa maalinood qaylinaya waxay ka qaylinayeen sacir badan xun inuu magaalada hargeysa ka jiro bulshada halkaa joogtaa oo weliba dumaru badnaa oo qudaarta iibiya inay telefishinada soo istaageen ay leeyihiin in aanay dowladdu ilaalinaynin shilinka somaliland inuu hoos u dhacay dollarku uu sacir barar yahay dhaqaalihii uu dadka in waxay siiyaan leen canshuurna ay ku socoto sideeba macnaha ay shacabkaas codkooda loo maqlaya for example shacabka codkooda waa la maqlaya laakiin systemka oo dhan baad moodaa xoogaa in markaranaysa aanu sidii loogu talagala ahayn waayo waddanku dee waddan bilaa wax soo saari ma jiro iska shaqaynaya lacagta waxa aad keeliya ama lacagta stable ka dhiga waxa weeyaan marka uu jiro wax soo saar oo mtaqaanaa g d p ga matala gros muxuu ahaa
production ka tan ilaado mid kana wan ay dhaqaalaha waxa maalgelinta iyo wixii baxayay iyo wadanka wuxuu diray iyo wixii soo galay wuxuu dhan weyn isii jira balance karismaan hada Soomaaliland ka tan soo qaadna waxa dibka ku haya xayan qaadka baarka ilaado oo dhul boqol milyan ka baxay sanad walba every week waxaan aanay soo galin lacagta ka baxaysa tii uma soo galayso hadda waxaan u baahnaa dawladda Soomaaliland kale dawladda Itoobiya in ilaahada wax naga qaata ee kaloon badan baa dhulkeena ku baad arkaysa mad ku jira aan waxa jira mtaqaana beero badan baa beeri karnaa hadii mtaqaana loo baahdo aan baashin maxalla milix baa jirta waxa badan baa jira marka waxa badan baynu oran karnaa mtaqaana dawladda loo baahnaa in ilaahadaan taasoo waxaan qaadna qaad okay in kale waxa naga qaata si marka dhaqaalaha suu yara celceliyo laakiin hada axmed dhaqaalihii xogaa inuu iska sabeynayo lacagti inflation baa jira kor buu kacaya baraas maal walba badacadi way kacaysa waxana waxa uu celin karaa isku hagaajin karaa waxaan muxuu ahaay wax soo saarka iyo dawladda in dakhli badan soo galo dadkii taas wax keenaysa dadku xataa shaqada ay timaado in warshada ay la sameeyo dawladdu sameeyso waxay badan baa imanaya marka waxaan dawladda mas'uul taas ay mas'uulka in qanaal qaalaha ayuu ay mtaqana ay controlaan oo dhaqaal dilaaliyo intaas aan iman weydo markaas qofka soo saameynaysa ama dumar ha noqoto ama rag ha noqoto ama dadka danyarta ah hoos ha noqoto marka waxaan wax iskuwada xidhan weeyaan aad iyo aad u mahadsantahay waxaa la barnaamijka soo gebagabay maxaad guud ahaan aad faraysaa madaxda soomaaliya meel kasta joogto dhibaatadan caawa ka sheekeyna hadday noqon lahayd in la ilaaliyo sharciga meel kastaba ha noqotee tacliinta caafimaadka iyo nosha qof ayaa leyn ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam ay walaal ku soo dhow xagga joogtaad naga soo wacaysaa aniga miya adaan kula hadlaynaa ha asalaamu calaykum وعليكم السلام لندن ما كان هلا يا مرك واحد رأي ما كبي من كذا من سوى وقت واقع من وقت واقع على كوك سينا إن شاء الله قفي قد بياته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ده هلا ما يمغلى سوى عمر صلالي عمره وكم مغلى ولا واحد يار مقبل هلا يا دعالة من سوى ودعالة ولا أنا ودعالة dhaale waa aad iyo aad baad mahadsantiin barnaamijkiina adiga iyo ninka martida waan dhegaysanaya qarn baan kasoo gaaray aad iyo aad baan aad u mahadsantihiin waana barnaamij waxgal ah runtii qofku dhibaatada haysata bulshada haddaan laga hadlin iyo dulmiga iyo dhibaatada ummadda soomaaliyeed ku habsatay waxay noqonaysaa in dulmigu uu sharci noqdo marka marka ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi in allaha la yugayru ma biqowmin xataa yugayru ma bianfusihim ilaahay qolo ma bedelo dhibka ay ku jiraan ilaa iyaga isbedel uu ka yimaado marka ummaddu weli waxaad moodaa inaysan u bislayn in ay dhibka ka baxaan waxa weeye qof kasta oo bini aadana dhib baa ku dhaca dhibkana wuxuu uga baxaa tashi iyo mataqaanaa muxuu ahaa in la wada tashado oo maskaxda laga shaqaysiiyo soomaalida waxaad moodaa qofka soomaaliga markuu arko barnaamij ama dhegaysto isla markiiba markuu arko wuxuu qoonsado durbay caadifadiisu ku hadlayaa waxaad arki doontaan dadku ma bisla aqoonta iyo qof walba waxa uu yaqaano ayuuna hadlayaa marka idinkuna iska dul qaadataan dadkana la bar xiwaarka iyo dooda qofbaa kusoo caaya qofbaa kuu mahadcelinaya waxa weeye waxa soomaalida ka maqanna waxa weeye in la doodo oo la wada hadlo oo markii la wada hadlo kadib xal laga gaaro arrintii marka anigu waan soo dhaweynayaa in lays sheego lays dhaliilo oo oon la kala xanaaqin runtii soomaalidana dhibaatada ku dhacday waa dhibaato aad u baaxad weyn qofka tv fadhiista oo waxgala oo la yidhi dhibaatada soomaalida ka hadalna waa qof la imtixaanay la-anna waxaa lagugu imtixaanay wax noofayooda lama arko dhakhtar baan ka baabaadnay caafimaadaan ka baabaadnay tacliim baan ka baabaadnay qaran ahaan baan u baabaadnay weliba aan baabaadnay waxaan nahay ummad suuleysa oo taariikhda kasii tirmaysa waxaa laga hadlayaba xanuunka weyn baan nahay wujuudka koonkaba inaan ka qarsoonnan ku dhow nahay leanna qur-aanka iyo diinta markaad fiiriso ummadihii hore waxyaabihii ay ku baabeen oo dhan baa annaga dhaqan iyo caado iyo diin noo ah ummad baa waxaa lagu halaagay bal eeg cadrigaad ka hadlaysiin ummatu shucayb miisaanka beega keliya oo markay beeganayaan oo ay soo dhammaystirtaan markay dadka siinayaan ay ka nuqsaamiyaan daawo dhacdaa la keenaya tacliim dhacday oo meelay sar ku leedahay dadka la baraya oo leeyah waa jaamacdo amni ma haysano xorriyaddii iyo dalkeenni
ما هيصنع أو ولا أرتمض يعني هذا الملك لو سعره ريان أو مالك اللوغيرية وهاي ما هو حصل وفي كهرباء عائل وعايز كده في إله النقدية ووحياء بطن ودل بسم الله نيسا وده كمان كا واحد جو كان ماله قف وهذا الكرو أنا واحد طبعا مركا اللي بيجي ليه أول عضلة أو رجع وليه جوانب تكلية قانة لكنه سيد بيت دوت جدقاق أبتو سو مدة واقف تيم يوم ماشى أي دبعته كايساتو مركا كده بروح على جاي يا با إن عن كبحنا أنا قلنا إن إلهي لا ترى سارنا أنت أيان تعلمكم هذا علمي فنامش كفت بذكر إلهي أو مارك تي ديارو صاحبك عابي وأنا ماليني ما بيجي يا عبد الكريم عابد قاله عبد الكريم عابد عيال يورق كلسن ورنن وبرنامجهم روح البلان مركز البلشده ودياري ورجل ما عاد علينيا انت عيال وركي كسو كوبيا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ادي عبد الله ستاي عمر با ugu dambeey nigi koreen qof kale baa leen ku jira way walaal soo gala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum الو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم السلام والسلام انت وين سلام دمانتي واي ولال كسو دو ميشا نغ سو عيسى مغاغنا وحانا كسو لندن واي ولال مغاغنا ما تشيغن محمد واي ولال محمد كسو دو محمد وين سلامك على اذن سلامي هذا كوسو كوبيا واي ولال دمانتي وسلام برنامج كنا كو ماسنتين واي سلامنا سدو كلا ديغنا ولال واحد يكون كدين لها horta somali marka laga hadlayo somali meesha ugu nabadsan somali weeyaan sax meesha labaad oo nabadsan nidaam fiican ka jiro waa Puntland sax marka waxaan oran karaa meelaha kale oo dhan waa sibiyeen waa meelaha iska cusub maamulo cusub meesha ku dayneen waa meelahaas way marka meelahaas meesha siinol hadii iyaka maate markasta la ilaaw waxii waxii ku kala ka sii dareen malikala way marka waxa fiican wixii dhisan Soomaalida u dhisan in la ilaaliyo oo inu dhowrna ba fiican sa ila tahay bulani Soomaaliland ugu horeya okay si meela kala adi aad baad u ma sidoo qof kale ay la ku jiraa maleenaya assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم عليكم السلام ولالا ولال كسو دو ولال ميشا لغا سو عيسى مغاغا واد ان انت تليفون كا غادانا حي ها ولال كسو دو مر كسو دو واي ابو كسو دو عادي ان كان ولال اي سومالان يو قوده جات كا اه ايان كا هادليا واي ولال هورتا اني لما يربان وتي in hargeysa waa taga markasto waaye ilma yar baan waytay oo adiga in markaas saddex jir aha waaye baadka ayuu ku ciyaaray inaan ka yar xaafada gudaheed ahayd meelaha jaadkana xitaa ma yihiin waa soonaha total laakin gudahaan ku dhex jirna xaafada gaariga suu u soo socday breegu ka qabtay xaafadii ciyaar yar baan ka soo ciyaarin xaafad markaas soo baxay markaas ninkii wuxuu yiri ilmahan aad hadaan diri lahaa buu yiri magtiisa ma wabixin karayo waan naxay aniga maxaa ari waayaan ari ilmahan kalo xitaa caadiga ahaa iroo wadanku u dhashtay iyo ilmahan kal meyaan isku mid ahayn markaa waxa weye walaal qoladan jaad ka maaragtay waa maskaxday beerdareeyeen ma fahantay waxaana ugu wacan magta dadka laga qaaday $20 iyo $60 la iskugu ururinayo midda kana hanjabaad u xeebo kuugu oranayaan magtaadan bixineyna intaan ku dilnaa ayaa magtaada taana u bixineyna marka waxa weeye meeshan sharci anigu ma arko Soomaaliland ka taagan anigu waxaan arkay aslan qudrad iibineysa masaakiin ah waan ku aan ku arkay hargeysa gudiisa suuqa hargeysa nin askari labada gacmood faashid kaga duuduuban tahay ayuu aslan qudradeedu ka daadinayay markaas tiro way waaniga saako ku siiyay maxaad igu soo noqotay marka waxa weeye meeshan sharci aniga ma arkay ilaahay umada meel kasto way qofin tahay wanaaga ilaahay u soo hagaajiyo walaal wax kale ku darsanay ma jirto aad iyo aad baad u maasantahay duran runtii marka ay noqoto arrimaha Soomaaliya umadaan maanta joogno waxay ku horumareen waa isqaabilaan markii runta laga hadlayo
qofna qof ma xirin wadankan ingiriiska aan joogno ama local authority ha noqoto oo dowladda hoose ha noqoto ama dowladda weyn ha noqoto waxay leeyihiin spokesperson qof dowladda u hadla laakiin ma arkaysa haddii hadda aan caawa caayo islaanta wadanka ra-iisul wasaaraha ka nin ingiriisa intuu jidka u qabsado maxaad wacayna saamanaysa laakiin waxaa laga yaaba complain in la ii keeno boliiska la ii sheego oo boliiska markaa uu qabto oo wax iga qaado marka waa inaan sharciga barana midda kale haddaan doonayno soomaaliya run haddaan doonayno waa inaan debate la niman dalkeena waxaa baabiyay nin qori wata iyo nin qabiil ku socda oo maanta indhax lagu tiray aniga adoon kee haddaad daaro tahay adoon kee haddaad isaaq tahay haddaad hawiye tahay adoon kee wadaay duu keer waxaa ummaddaa soomaalida ee muslimadda ah ee dhulkaa degan ee nabadgelo ku noolaata inaa ceeshto inay adduunka la mid noqoto that is the programka waxaanu samaynay if you feel inaad reer leedahay is up to you it has nothing to do with me and thaas waa mid ilaahay igu ogyahay waana midda halkaan u fadhiyo aan reer inaan xeeri halkan uma imaanin inaan qof taageer uma erin walaa xasan sheekh walaa silaayin walaa cabdimadow walaa aadmo they all dhibaatay ku jiraan iyagiina jirta iyagii u taalla qiyaamaha caawaanin waan hadlaya carabkay aqoon yahay qiyaamaha iyaga u taallaa ilaahay iyagu weydiin doonaa ayagaa mas-uul ummaddan ka ah dhibaatada hargeysa ka dhacda ama midda muqdisho ka dhacda ama de gaalkacay ka dhacda ama de meedkaas ka dhacdaba waa mid iyaga u taalla marka barnaamijkeena runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa bulshadii nasoo wacday oo dhan inta nagala qayb qaatay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan meel kasta ka hadlana oo waxaan halkaan usoo fadhiisanay kalsan t v mar walba wuxuu ka hadlaa xuquuqda dadka soomaaliyeed waana t v-ga keliya ah one of the leading conversation for Britain and for Somali media. I thank to Kalsan TV. Abdikirin, an aadiyad baan kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan ee barnaamijka caawa igala qaatay. Maxamed Cali oo farsamayaqaanka caawa gadaal ii fadhiyay iyo cadaawe iyagana runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waa anigoo tacaala barnaamijka idin soo daadihinaayay wiigi dambe insha allah waxaan idinku soo dhaweyn doonaa sanadka cusub waxaana barnaamijka daadihin doonaa sidaad ogtihiin Saad Cali. inta aad dib isu arki doono waa barnaamijka ugu dambeeya ee Kalsan TV ka baxa waa anigoo tacaala waxaan leeyahay sanad wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.